dayax danuurshe iyo xaaskiisii wixii helay ayaan la yaabay. Alla dadku xaasisanaa oo dhaqan xumaa qaarkood, weerar ayaa lagu qaaday xilli isagii xaaskiisa ay ku sugnaayeen xaflad. Sidaan u dareema anigu ay ahayd mid aroos. kulanti waa asalaamu calaykum guys, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdulcasiis. Really, soomaalidu xumaan iskama dhaafaan, haddii ay sameynna inay ku qoslaan ma joojiyaan. Muuqaal qurux badan ayaan idiin soo wadaa, balse marka hore waan idin salaamay. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Inta badan halkan ayaan ku kulannaa, waa walaalkiin Cabdulcasiis. Really, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqato, amba kulankaagi ugu horreeyay u yahay, amba si qalada ay gacanta kaaga dhacday oo aad muuqaalkan daawatay, waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalo badan oo kuwan ka khatarsan ayaa halkan ku jira, iyo kuwo kale oo xaqiiqda ku salaysan. Waxaana inta badan barnaamijka dhignaa dhacdooyinka maldahan ee si looga been sheegay. Balse intaasoo dhan waxaan u soo marayaa subscribe dheh, sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa hoos naga ilaaliya in aad laag garaysato muuqaalkana aad saaxiibada la wadaagto. Alaaba, muuqaaladeennu waa biyo kama dhibcaan xogta, innagu waxaan ka aadnaa muhiimadda. Marka hore, intaan mowduuciga iyo biyo dhaca u gudbin, maanta waxay ku beegneed 14 Oktoobar, maalin xusuus kula ayayd ummadda Soomaaliyeed qaraxii xooganaa ee ka dhacay Soobe ee loo bixiyey Soobe naftigiisa. 14 Oktoobar ayaan ku xusuusanaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u booga dhayo, sababtoo ah qof walba oo nool oo naf Ilaahay uu ku abuuray geerida ayay dhimanaysaa. Haddii aan usoo gudbaan baan usoo laabto dulucda mowduucan maanta. Sidaa ujeedaan, wuxuu ku saabsanaa Muqdisho waxaa jira suuq fanaaniinta u shidan oo ah xafladaha aroosyada inay ka qaadaan heesa amaana. Mana idinkaga sheekeynayo aroosyada maqaayadda cidda ay u shidan tahay, inta badan kolley waa dumarka. Dabcan hablaha ayaa aad u jecel heesaha amaanta, in loo qaado xafladda arooska gabadha fanaan uu kasoo qayb galo, waxyaabo badan laga tiriyo, lees amaano, mararka qaar qabiilo la amaano. Todobaadkan waxaa dhacday mid ka mid ah munaasabadaha arooska ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu casuumay fanaan dayax danuurshe iyo xaaskiisa. Dayaxa la casuumay laakiin xaaskiisa marka soo raacdaa. Gabdhahan waxay jecel yihiin marka goobaha aroosyada la isugu yimaado, waxay jecel yihiin in fanaanka ay isku sawiraan, la qoslaan, Snapchat iskala duubaan, Instagram la iskala duubo. Waa taqaan idin kaga sheekey maayo. Dayaxna muddooyinka ugu dambeeyey dabeecad amba dhaqan wuxuu lahaa in xaaskiisa ay la socoto. Mar hadday xaaskiisa la socotana way yaraanaysaa in sawir la galo amba Snap la iskala duubo. Aniga ma hubo, laakiin dad qaar waxay ii sheegeen dhowr jeer gabdho codsaday inay sawir la galaan, inuu yiri xaaskiisa fasax ka qaado iyo waxyaabaas oo kale. Fanaankuna waa dareemi kartiin marka meel uu yimaado dadku waxay isugu sawiraan, waa fanaan. Isku sawirku ma aha keliya in dan la iska leeyahay. Magaalada adoo maraysa qof wuxuu ku dhihi karaa Allah waa ku aqaanaa, meelaan kugu arkay walaalo aan iskaa sawiro, waa la iskaa sawiraa, waa caadi, wax iska dhaca waaye. Laakiin maybe inuu diiday ayay warar sheegayaan. Laakiin markaas kadib maxaa dhacay? Waxaa soo badanayay in cadaawad marba marka dambeysa loo qaadayo fanaanka oo ku aadan inuusan ogoleyn inuu isku sawiraan gabdhaha. Kulley dayax waa fanaan ka mid ah fanaaniinta la jecel yahay, waa wiil talent leh, aadna u wanaagsan, cod macaan, heesiisa la jecel yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa hebel ayaa xaafad hebel ka horkaadiya. Maalmihii ugu dambeeyeen fanaaniinta Soomaaliyeed dhanka aroosada isaga ayaa ka horkaadinayay. Laakiin hadda waxaa bilaabanaya naceeb heerkan gaari. horta waxa dhacay wax fiican ma ahayn, fool xumay ahayd. Qofka haddii aad jeceshahay iyo haddii aad naceb tahayba, xadgudub aflagaado ah oo toos ah wax wanaagsan ma ahan. Waana qalad dhacay. Laakiin meel kale aan idinka tusinayaa, ma jiro adduunka mogtahay fan marki la yidhaahdo waxaan isku soo qaadaynaa fanaaniinta caalamka, isku soo qaadaynaa, ma jiro fanaan aan lagu orin, fanaan aan maalin wajigabax la kulmin,
فنان تاجريجيسو ايسان كعرون قاركود وا لوغو فيجيا مسرحا كوبل لوغو تورا قاركود انت لوغو حناق ايا اكون لوغو غراعا اكون لوغو توريا او ميش انا لسلا قرميا مسرحا كوا بيو سقا لوغو فرديا واي دعدان لكن تن waxay ugu duwan tahay oo aan la yaabo in sheega qof aroos laga marti qaaday ee qof uu casuumay amba ehelnimo uu casuumay amba asxaabnimo uu casuumay ma u maleeynay in arintan sameeyeen waxa dibkan sameey karo waa qof aan xishooneyn reer yaa u wacday oo arooska iska yimid kaliya laakiin qof arooska laga wacay oo laga casuumay oo dareen ehelnimo lagu casuumay ama mid saaxiibtimo lagu casuumay ma kula tahay xafladda arooska socoto fanaan dadkii ay u yeerteen in uu tuuriyeyn karo amba uu ku orin karo amba biyo lagu firdhin karo amba uu qaylin karo maya qofku waa xishoona أنا وحنا نفهم هذا كي فلك هالسمية رياي وعدين هايين رياي وعدها تأذين معنى أرسل ذم قلت شو حكى بالعبطي قف على عسومة طبعا قف على عسومة العسكري معنى يسوع قف مركو برانكي ما ذو هبلوا الصعدة بالسكتو دينا ده النوع عصو كلا أو عن إهل هذا لبض النعهين أو اللي بسده كلا قديان لو جت عجين هاي أو لب فر بضن ككيان المرك قارنا إن الفيديو يو يصور قرض انتقادان أو برايف الدهالها أما ذات كيو سيان وأسطرين أي مالها خارجيان kuwaas ayaan u maleynayaa inay kuwa yihiin laakiin markaan u soo laabto dhacdada dayax qabsatay waa dhacdo aad u xanuun badan waxayna muujinaysaa dayax dal nuurshe in markaan uu luminayo taageerayaal badan soo doorba ku lumiyo suuqa ugu weyn ee lagu tartamo ee maanta israaqada amba bariiska ka soo gala fanaaniintana hal suuq waay waana suuqan loogu magac daray amba la yiraahdo suuqa casuumada aroosyada in fanaaniinta laga waco oo dhaqaale uga soo galo waa halka meel ee fanaaniintu ay ka nool yihiin ay ka dhaqdhaqaaqaan hadii meeshaas laga galo way dhib badan tahay isbarbardhig dad kala duwan ayaan arkay oo qoraalo kala duwan soo bixinaya muhiimadda ugu balaaran waxay tahay horta hoos ku soo qor ma qurux badnayd in dhaqankan lagula dhaqmo fanaan dayax dal nuurshe oo ka mid ah dhalinyarada fanaaniinta ah ee lagu jecel yahay kuwa dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho taas marka soo qorto hadii aad xog badan ka haysaa dhacdadan oo amba arooskaas aad joogtay amba xafladdaas aad goobjoog ka ahayd waxa la isku qabtay ee saxda ah waa noo soo qori kartaa inagu waxa suuragal si qaldan wax noogu la sheegay xiriir kala duwan oo la sameeyay ehelada arooska amba xaflada sameysanayay way noo suuragali weysaa inay ka hadlaan waana dareemi kartiin dhacdooyinka noocan oo kale markay dhacaan aniga ma jecel inaan ka hadlo ilaa hal mar halkaas marna waa markaan oo kale oo social media la keenay la buunbuuniyay meel kasta la geeyay inaan ka tabliiqeyno aan dhacno war dhacdooyinka noocan oo kale laba sharaf darro uu ku keenay sharaf darrada koowaad waxay ku keenaysaa in dadkii arooska ka wacday hadiiba lagu wacday ay kugu xumaadaan oo ay ku dhibsadaan oo aad xafladooda uga ciyaarto oo arooskii aroosada ay ka jabiso way keeni kartaa tan labaad qof sumcad iyo sharaf ummadda ku dhaxle oo fanaan Soomaaliyeed oo la yaqaano in sidaan aad ula dhaqanto ayadana wax qurux badan ma tahay
waxaan isku dadaarmaynaa marka xafladaha aan tagno inaan ilbaxnimada reer magaalnimada akhlaaqda ehelnimada iyo sharafkeennaba aan ilaashanno muuqaalkan kaliya waxaan ugu talagalay inaan muhiimaddaas kaga hadlo dayax kun jeer ayaan ka raali gelinaynaa waxaan leenahay waxa sidaa kugu samaynaya waa dadku jecel qof hadduusa ku jeclayn uu ku necab yahay saameyn agtaada kama lahan laakiin qofku canaananaya amba kugu qaylinaya amba kuu xanaaqaya waa qofku jecel calaa ka keentay saamax iskana cafi waan ogahay qof qalbi fiicannaa tahay guud ahaanna muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa waa tabliiqi baraha bulshada walaalkiin cabdicasiriini waan idin jeclahay